maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dilaa ku fureysay abduqaadir cabdi xasan oo ka tirsanaa maleeshiyaadka argagixisada al-shabaab kaasoo ka dambeeyey qarax ka dhacay sanadkii la soo dhaafay ee 2016-kii suuqa beerta degmada waaberi ee magaalada muqdisho sugaal macalin maxamuud ayaa goobjoog ahaa toogashadaasi lagu fuliyey dhagarqabahaasi ka tirsan al-shabaab warbixintan ayuu nooga diyaariyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dil ah ku fulisay abduqaadir cabdi xasan oo ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda al-shabaab ahaana wadihii gaarigii ku qaraxay suuqa beerta ee degmada waaberi 26-kii bishii 11-aad sanadkii 2016 qaraxaasoo gallaaftay nolosheen ka badan 30 ruux oo ahaa dad shacab ah 400 kalena dhaawac gaarsiiyey abduqaadir cabdi xasan ayaa ka hor inta uusan qarxin gaarigii uu doonayey inuu isku qarxiyo waxa ka dajiyey ciidamada amniga oo ka shakiyey waxaana intii baaritaanka lagu hayay asaga iyo gaarigii uu doonayay inuu dadka ku xasuuqo bartamaha suuqa ka dhacay qaraxa baabuurka ganacsatada lagu gumaaday intaa kadib ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed u fadhiisatay dacwad ciqaabeedka kiiskiisa xukunka dilka saaka lagu fuliyey ayayna ku riday markii ay soo ilaatay fulinta xukunka dilka ah ayaa waxa warbaahinta la hadlay ku-xigeenka xeer-ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida kabtan muumin xuseen cabdullaahi taariikhdu markay ahayd 2-bishii 2-aad 2017 waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay shabaab cabdulqaadir cabdi xasan 40 jir ah ina xaliima cali shabeellada hoose kaasoo xafiiska xeer-ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu ka tirsan yahay ururka al-shabaab kuna qornaa ismiidaamin lana soo qabtay 26-kii bishii 11-aad 2016 isagoo wada gaari caasi ah oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa ujeedkiisuna ahaa inuu isku qarxiyo dadka shacabka ah ee ku ganacsado suuqa beerta ee degmada waaberi kadibna ay qabteen ciidanka amniga sidaasna uu ku qarxay gaarigii uu waday qaraxaas oo ay ku geeriyoodeen 30 qofood oo shacab ah 43 kalena ay ku dhaawacmeen taariikhdu markay ahayd 2-kii bishii 3-aad 2017 dembiile ismiidaamiye shabaab cabdulqaadir cabdi xasan waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii shacabkii ku geeriyooday suuqa beerta ee degmada waaberi 26-kii bishii 11-aad 2016 maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bisha 5-aad 2017 waxaa lagu fuliyey xukunsaraha xukunkii dilka toogashada ahaa barxadda dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee jeneraal Kaahiye oo ay ka dhacday fulinta xukunka dilka ah ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana dhowr kaloo hore sidan oo kale xukuno dilal ah ugu fulisay maleeshiyaad ka tirsan kooxda al-shabaab iyo eedeysanayaal kale oo dilal hore u geystay sugaal macalin maxamuud telefishinka qaranka Soomaaliya magaalada Muqdisho